guddigan oo dhawaan soo magacaabay madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shir jiray oo ay si wada jir ah ugu qabteen magaalada Boosaaso waxa ay ku shaaciyeen in ay goor dhow bilaabi doonaan hawlaha horumarineed ee degmada iyo dib u soo celinta hantida dawladda waxana ay si rasmi ah u calaamadeeyeen qaar ka mid ah guryaha sida sharci darrada ugu dhisan hareeraha wadada halbowlaha waa magaalada kuwaas oo sababa in wadooyinku ciriiri noqdaan iyagoona dhanka kale ka codsaday shacabka reer Boosaaso in ay garab istaagaan si ay u sii wataan hawlahooda shaqo waxaan rabnaa hawshaas inaan bilowno haddaanan maanta bilaabin berri inaan bilownaan rabnaa qolo walba oo og wado xiran inay dhex joogto ha ka sii qaadato dhagaxeeda ha ka burburiso maxaa la dhahaa xerya ariga wax kasta oo wadada xanib looga dhigay ha la sii qaado ciddii kolley waxaa meesha dhigtay inay waa rabtaabaa laga yaabaa hasii qaataan wadadii ha la sii furo insha allah wado xiran waxaan rabnaa markii guddigu yimaado aan eegno wayba furan tahay inaan dhahnay aanan ka howlgelin waayo wadooyin jiray ahayd wado jiray ninkii jirayna hadda khatarba waa qaadico dariiq ah kaa la odhan karaa ma fiican magaaladan waa la hagaajinayaa reer Boosaaso ha diyaar garoobaan guddiga ha la shaqeeyaan ha noo yimaadaan hana garab galaan meelaha xiran ha nala tuso meelaha dhibtu ka jirta ha nala tuso ha nalala shaqeeyo horta guddigaanu ma aha guddi dhib iyo taaluuko iyo barakicin iyo dhaqaalo burbur intaba muxuu ahayday aan loo abuuray waa guddi loo magacaabay inuu bilicda magaalada soo celiyo inuu wado socotay oo nin u xiran ama gabar u xiran ama dhagax ku xiran yahay furaan inay hantidii dhulkii bannaanaa ee danta caamka dadka wax loogu qaban lahaa qof iyo labo muxuu ahayday uu haysto ay ka soo celiyaan oo danta caamka muxuu ahayday loogu qabto ummadda muxuu ahayday magaalada degan waa guddi hantida muxuu ahayday miguurtada ee dawladdu lahayday ummadda ka dhexaysa soomaaliyeed inay gacanta dawladda ku soo celiyaan loogu talagalay ama ay dabagalaan oo cadaalad ku shaqeeyaan waa guddi aan muxuu ahayday qofna barakicinayn waa guddi qofna aan hanti ka qaadayn waa guddi ujeedadoodu tahay mandate-ka degreetada madaxweynaha ku qoran oo ah wadooyinka xiran inay furaan bilicdii magaalada soo celiyaan hantidii ummaddu ay wadaagtana ee shakhsiyaadku haystaanna ay muxuu ahayday gacanta dawladda ku soo celiyaan saara axmed mikael warbaahinta dawladda puntland magaalada boosaaso